أكتر كي مان كان كوعان بحي فرح مينتها بها أبوالتها يساوي كرسان جري دبابا من دور تاقع انتي سايو كسو كوريي بوسكا أبو أيوه بوحييي هدنا واحاس كيسا كوان كانان رأيو كرسادا سيكول كي كان قاران هو كرسادو ننكي قبها دور تادر يلو جري دبادا نبدان كيسان جري إلاو عرور نمادا كمان ناوستي أيا تلكي سنوغا سوروغي دعوة كدانا دبن دابيدا روبادكا بلاعان تاوغيستي وقتنجي جري قوبها عرور تابو ما عالبو حنان نيو سيو غسوقا توها بغير ير او كرسدو دولا نفر حمو ايوها دو دولانا وحاسكا دكتو السوو فيلم جلاء دوغا جعلي هاي شركة دا افلان تا هولوودكا وحو امني سيها وقوركا قباها ورور إلا ما قادو عمري داري اما وسن قبو بي ننتا اي قبر ير قوري ورو دوكتو حاسكي سيو رايا كو ادي سي الو قبط كير ير اصواتو سيو وغاحا جوكو توا ما وفر حمايو يقو قان قارا هين ننكا نو قرطيين وجعيل حد با فوق قادي قبر دان مركي اي تدوبا سنجر هاي وحاو حاسوس قوركي ساسي بريرا وقو حق جيي وقو فاري هين قبر دي وكرسدي وجعيل حرقها قوستي وقادي ولو ببيني ينو فرح مايي عروب المدادي بل سايس فهمين مركي اي سوق انقارتي سبتالك تركي اي اوقارك عرقا وحاكوه القلن دقاتير اجانب اهكواس وكو تقصصي داوين تا عدرة كندعا ترانك الرقا ايان الملعان ترقا داخترك ايا كان داوين دون عدرة كندعا هنية ايا حنو والبقو اتكدرين تي تنجير كبرساتة درقا بيان بحا دقدنقا هميري درقا ايا شعوة درقا وضعيفتا صابوغو سبتالك وكويا لحافظة طليح امنا قلل سحرير نمبر كشاشة دكو قرن ورباينتا عالمكا اياه باقا بيفا دي حدا ودح دبالانا يو فيلم سميهان وعنينكا قورسدي قبردي وسوى قورسدي مركي يسوى قيمقارتي وودي آلين إساقوا فيلم داريكتر عانا يو ما القبين حولا بدن كتب عضاي شركة با أفلامتا هلو وودكا مركي وروحا وقبيا تنيشو جيشا أفلامتا هلو وودكا وغرقو غن عييين يوغر قاران عرورتا ومها ويلكم يو قبردن عيينا كسوكا حيستيان قوب لبوحنا ميو عرورتا بنايانتا gabadha uu soo korsaday ayaa ka soo jeeday dalka Kuuriyada Waqooyi markii ay 9 sano jir ahayd ayay u timid haweenada soo korsatay oo ay u taqaan hooyadeed iyadoo oo ay saayira u sheegtay in uu abeed farax leeyay kulana kacay falaasha xumaa haweenada oo ahayd haaskii hore ee film Jilagan ayaa weydiisay sababta ku kaliftay inuu gabadha weer farax leeyo laakiin waa uu inkiray waxaana ka soo dacweysay maxkamadda iyadoo ku eedeysay inuu falaasha xumaa ku sameeyay gabadhii uu soo korsaday balse ninkan ayaa adeegsaday awoodiisa dhaqaale wuxuuna lacag badan siiyay qarana waaweyn si loo daboolo kiiskan ugu dambeynna waa lagu weeyay wax dambi ah kiiskii gabadha lagna sidoo kale lagu duugay bishaaro waxa ku haynaa fursad ganacsi oo aad faa'a ku dhaafi karto faqrigana aad kaga bixi karto haddaba ma ku nooshahay wadamada qurbaha si aad maamulaha Soomaaliyeed ugu sarreeyo shirkadda Forever Nifin xiriir ula sameeyso fadlan la xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashada kaga muuqda atari shaban oo ay haaskiisi hore ay ku eedeeyeen inay been uga dhacday sharaftiisa isagoo ku tilmaamay inay tahay khayaanoole boora isagoo lacagtiisa qaadato muradeer dabeedna xiriirkoodii halkaa ayuu ku soo dhamaaday waana ay kala tageen lamaanihii ku midoobay shirkadda aflaamta ee Hollywoodka kolkii ay kala tageen ninkani kama uusan dhamaa qoyska weynidan mar walba waxa uu soo booqan jiray caruurtii uu korsaday isagoo korriimadooda iyo waxbarashadooda bil joogta ku bixinayay sida caruurtiisa oo kale gabadhu ay goonta ahayd oo aabaheedu farax meeyay markii 20 sano gaartay waxa guursaday ninkan oo aabaheed u taqaan maadaama uu soo korsaday fadhaxo iyo layaab ayaana hareeyay guurkooda kolkii ay qabsadeen xafladooda farantigariska kadibna jasiirad ku taal dalka Mareykanka ay ku qabsadeen aroos weyn oo dad badan ay ka soo qayb galeen dadweynuhu waxay ku baraarugeen in xaaskiisii hore ay saxanayd oo kiiskii ay ku soo oogtay ninkan oo xaqiiqa ahaa uuna farax meel jiray gabadha uu soo korsaday haddana uu guursaday arrinta layaab kale ayaana in ninkan iyo xaaskiisa cusub oo gabadhu agoonta ahayd oo soo korsaday ay dib ugu laabteen goobaha agoonta ayna ka soo kaxaystay laba gabdhood oo kale si ay u korsadaan waxaa laga cabsii qabaa mustaqbalka dhow inuu labadan gabdhood faraxmeeyo ama mid door ay noqoto xaaskiisa Woody Allen agaasimaha filmka caanka ee Shemid ayaa bilaabay difaac aan caadi ahayn oo ku saabsan sida uu jeclaaday una guursaday gabadhii uu soo korsaday xasuus qorkiisa ayuuna ku sharaxay farxadda ka dhaxaysa isaga iyo gabadha uu afartanka sare ka weyn yahay taasoo lagu magacaabo Sony marna weydiiyay saameynta ay ku leedahay noloshiisa iyo waxa ay ku soo kordhisay waxa uu yiri waxay siisay farxad badan waan jeclahay iyada waxaana ku haystaa nolol cajiib ah jacaylka ay tustay dartii wax ku qasbanaaday inaan guursado iyadoo 20 sano jira waxaan wada joognay dhowr sano
waxay siisay farxadii iyo noloshii ugu fiicnayd ee aan dareemo intii aan jiray. Waa walaal weyn iyo xaas aan la wada haysan. Runtii agteeda waxaan ku dareemay inaan helay ruux loo abuuray inaan la noolaado. Alan ayaa sheegay in xaaskiisu aanay waxba ka bedelin dabeecadihiisa. Waxay u muuqataa inaan leenahay dabeecado isku mida, isku dhaqana, iyo isfaham cajiiba. Uma malaynayo in wax badan ay iska bedeli doonaan mustaqbalka fog iyo sannadaha soo socda dabeecadahayga, maxaa yeelay waxaan helay qoftii ii qalantay. Bishaaro, Bishaaro, waxaan ku haynaa fursad ganacsi oo aad faca ku dhaafi karto, faqrigana aad kaga bixi karto. Waxaan ku haynaa fursad aad saddex jeer dhaqaale ku samayn karto, waxayna lacagtaasi kuu soo geli doontaa si maalinle, bille iyo sannadleba. Haddaba ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Maraykanka, Kanada, Yurub, Carabaha iyo Afrikaba? Mushaarka shaqadaadu ma kugu yar yahay? Masruufka qoyskaagana ma ku dhiban tahay? Manager Cusmaan oo degan waddanka Kanada wuxuu diyaar kuula yahay sidii uu ku garab qaban lahaa qof walbo shaqada qabanaya loogama baahnaa khibrad iyo aqoon toona. Manager Cusmaan Xuseen oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Forever Living waxaa fursadaha dhaqaale ee uu ku yaboohay lixdii sane ee u dambeysay ka faa'iiday Soomaaliya aad u tiro badan. Si aad maamulaha Soomaaliyeed ee ugu sarreeya shirkadda Forever Living xiriir ula samayso, fadlan la xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.